بشي في بروري دمات رأي عن كنا كرتا وزارة خصوصا بحري باي سو بعياها عن كنا زي وان تايم يوز كا أو لسه قاطع أو لطورة أو مجال هذا قشن كله ضرر أن بحان كنا وحوين لهن بها يشعب زي ما عاد استعماران أنا بحان كنا زي لجوجيو بحان كنا زي جناح سطرة أنا سوف أحبني يوم حال ده هي أبدا بحان كنا زي كاميرا كوميرشا واقرتي وحاوض دمرك وزارة ده deegaanka iyo isbeddelka cimilada xagee wax u marayaan marka wasaaradu oo ay kula dagaalamayso arinta baahan kol hor u soo bilaawday marka hore waxay ahayd warqada soo baxday marka koowaad marka labaad bil kastaba waxaan la fariisan jirnay maxaan ku raadinay ganacsatada ku mashquulsanayd inay baayahan keenaan dukaamaha waaweyn meelaha aan maxaan ku dhahday isbitaalada dadka badanaaba meesha ay ka soo gasho ayaa muddo dheer lasoo wadnay bishiiba hal mar ayaan maxaan ku dhahday shir ka qaadan jirnay marka ugu dambeysay waxaan wada fariisannay maxaa la dhahay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo kooxdiisa dad badano maxaan ku dhahday dukaamaha waaweyn oo magacyada leh supermarketyada hadda waddankeena kusoo kordhay oo casriga ah intaba waa wada fariisan jirnay dadku marka shacbiga ma loo gudbinin haddeertaan shacbiga ayaa loo gudbinayaa waan isla ogolaanay marka hore waxay ahayd inay ku ekaato bishiida soo dhaafay saddex bilood ayaa lagu daray soddonka bisha September inay hadda ku ekaato ayaan maxaan kula isla qaadanay ololahaana marka waxaan dhexdhigaynaa ummadda muqdisho iyo soomaaliya oo dhan maamul goboleedyada qaarkoodii waa nabad qaateen horey bay u joojiyeen maalmihii koowaad marka mala isticmaalo badanaabo bacyaha marka annaga waxaan rabnaa hadda maadaama caasimadii aada ugu badan tahay isticmaalka bacaha maadaama populationkii caasimadu aada u korayo maadaama dukaamihii supermarketyadii iyo wixii ay soo weynaadeen oo soo bateen ee magaalada dhan supermarket waaweyn ay yihiin xayaat zuba muqdisho mall sidaas darteed waxaan isla garanay oo mid kastana uu leeyahay bac wantaamiis oo magaciisa iyo dadkii waa u siinaan wele laga gadayo marka hadda waxaan isla garanay in aan maxaan ku dhahday ka guurno bacda wantaamiiska waa inaan helnaa mid oo baybar ah oo biyaha ku milmayso hadii la tuuro ama waa inaan helnaa mid mara ah dadka caafimaadkiisa iyo maxaan ku dhahay dunyada caafimaadkeeda iyo deegaanka wanaagiisaba loogu shaqeeya waa gartay kormeer arrimahaasi la xiriira oo wacyigelinta isticmaalka iyo joojinta bacaha ku saabsan ayaad samayneyseen saacadihii u dambeeyey magaalada muqdisho qeybo ka mid a ama waddooyin ka mid a ayaadna ku maraysiin bal faahfaahin naga sii dadku siday idiin arkayeen kormeerka waxaa ka horeeyey wasaaraddu dhammaanteeda saraakiisheeda rahyaheeda dhan waxaan ku raadayay xamaran ku kala qaybsaneen muqdisho ayaa ku kala qaybsaneen waxaana joognay dukaamaha waaweyn hortooda waxaan markaa kow aan maxaan ku rahday ka bilaawnay inaan maxaan ku rahday trebiana agteeda ama hayat market hortiisa aan wax ka samaysano station yar oo dadka lagu wacyigelinayo dadka ay dhexgalayno marka saraakiisha iyo staffka wasaaradda qeybaa meesha ka joogtay qeybna waxay joogtay muqdisho mall hortiisa isaguna maxaan ku dhahday waxaan ugu dooranay dadka say u badan yihiin say u isticmaalayaan iyo aragtida badanaaba bacyaha sida meesha ay u yaalaan iyo sida loo aruurin lahaa tan
marka dadka ayaa garaabkoodii inaan la qaadano iyo jubahay barxurtiisa oo isagana aan qaadano Shangaane, Hamarweyne iyo Hodan iyo Howlwadaag. Intaas ayaa maanta noo ahayd kambeenkan horeentiisa. Ayaguna waxaa waaye 3 maalmood ayay soconayaan ay meesha waxaana la qaybinayaa leaflet af Soomaali ku qoran yahay, warqado yaryar af Soomaali ku qoran yahay deegaanka, maxaan ku rahdaa la daryeelo daryeel deegaankaaga, aqdoor ummadaada, barnaamij noocaasoo waxyagelin ah. Marka siday howshu u socotay ayaan xalay kormeer ku sameynaynay. Haddii runtii meel alla meesha tagno staffkeen oo shaqadii aada u wado bulshada oo ku faraxsan, marka haddii markaan meesha aan tagnay oo dad badan aan aragnay, marka fariimaheena inay gaaraan naafadaasi kulli ma aha Muqdisho kaligooda, ma aha xaafadahaba inay gaaraan, anay dadkii dukaameysanayay dhammaantoodii aad bay ugu faraxsanaayeen. Waana maxaan ku rahnaa noogu mahadcelinayeen ilan qof kastaba waxay ugu tegeysay dhibaatada bacda gurigiisa. Waxay u baahnaayeen xukuumadooda iyo maxaan ku rahnaa wasaaradda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay howlahaas howlan in wacyigelintan iyo waxaana ay arkaan. Marka dadkii waxay noola fahmayeen si aad u xeer sareysa, si aad xeer sareysa loona soo dhaweynayo. Waa garta wasiirado maasan bacda in dhibaato ay ku haysa deegaanka iyo dadkaba aad ayaan ula soconnaa. Nolosha bulshadeena marka laga hadlayana isbeddel weyn in ay ku sameysay, taa beddelkeeda maxaa bulshada u beddeli kara si ay uga maarmaan? Waxaa jira hadda bulshada yaryar annagu hadda nala shaqeeya ama waddanka ka shaqeeya oo ganacsata ah ayaa maxaan ku rahdaa waxay sameynayaan bacyaha aan la tuurin, macnaha haddii mara camal ah ama u sameysa sidii baakadii camala qurux badan. Haddii maanta aad tagtid dukaan barfumeria ama dukaamaha dharka lagu galo oo waaweyn, waxay ku siinayaan bac baaka ama naqshadeela, marka adigaaba u quurin. Bacyahan hadda la sameynayo oo loogu talagalay inaan sameyno, kii hal mar soo qaato waxa laga yaabaa ilaa 15-20 uu maxaan ku rahdaa uu ku noqdo. Haddii taas ay xumaatana, waxaa loo sameyn doonaa meel ninkii bac tuuraayo uu ku ridayo, isagana way soo socotaa, uu ku celinaayo oo sida qashinka loo qaadayo camal in la qaado. Recycling ayaa loo soo sameynayaa isla bacdi masarkeeda intii meeshii lagu celiyay la shiilo oo la sameeyo, ayaa iyadoo quruxsan ayaa haddana lasoo bixinayaa baakadii oo marada ahayd ama baakada ahayd ee dib loo sameyn karo oo mil mayso oo dib loogu shaqeyn karo. Taas ayaan ku bedelaynaa bacyahan khafiifka ah, bacyaha annagu ma samaysano. Haddii waddanka bacs dad sameeyay jiraana, waynala afgarteen in bac dambe la keenin. Maalmihii aan soo saarnay dekreetada waa wada fariisanay, waxaa jiray konteynaro badan oo waddanka soo galay oo bacle ah. Konteynaradaas intay ka dhammaanayaan nasiya ayna baheen, waanu u aqbalnay. Marka wax dhibaato ee kamid jirin, ilaa iyo annaguna ma rabno ganacsatadeena inay lacagahooda meel xun ka gasho ama ay ka khasaarto. Si ayna u khasaarin, laba faa'iido hadda: midna waa maxaan ku rahdaa wacyigelintii ummadda, midna waa maxaan ku rahdaa dadaalkii iyo maxaan ku rahdaa daba istaagii mashruucan ay gacanta inala qaban lahaayeen ganacsatada iyo shacbiga isticmaala. Alo maanta